jirkani jaraa'id ee maanta isugu yimaadeen wax garadka qoyaanka salaadinta dhaqanka gobolada galbeedka Soomaaliland oo ay weheliyaan isku duwayaasha kala duwan ee laamaha dawladda gobolka Awdal maamulka degmada Boorama kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay safarkii dhawaanta uu madaxweynaha Soomaaliland uu ku tagay dalka Guinea ee ku yaala galbeedka qaarada Afrika dhalinyaradani salaadinta dhaqanka iyo masuuliyiintii kala duwanaad ee halkaas ka hadlay ayaa sheegay inuu safarka madaxweynaha Soomaaliland ee dalkaas uu ku tagay u ahaa mid kor u qaaday qadiyada madaxbanaanida iyo jiritaanka Soomaaliland sidoo kale waxa ay baaq wadajir u direen dawladda federaalka Soomaaliya iyagoona ugu baaqay in faragelinta ay ku hayaan Soomaaliland ay faraha kala baxaan waa sidee hadalka ugu dhigeen runtii sharaf weyn bay maanta noo tahay in bulshada intan leeg salaadintii cuqaashii dhalinyaradii iyo qoyaanka gobolka Awdal ay isugu yimaadaan halkan si ay u muujiyaan taageeradooda ay u hayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar taariikhda galay runtii ku tagay gobolka galbeedka Afrika gaar ahaan dalka Guinea oo milga sare oo wanaagsan runtii ay dawladda Guinea ay ku soo dhaweysay alxamdulillaah maantana waxaynu gaarnay talaabo wanaagsan oo horumar leh mar hadii madaxweynaheenni maanta uu ka degay gobol afrikaan ah oo galbeedka Afrika ku yaala oo si meeqaan sare loogu soo dhaweeyay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo anigu ku daali maayo meel kale waxaan lahayn madaxweynaha dawladda soo dhaweysay ee Gini iyo madaxweynaha Yuubtiga u wato waxaan taageersanahay si wanaagsan baan u taageersanahay hadaan ku ninkii baa soo galay gacan buu iska saaray ninkii artificial sidaas uu eegay haddana lug buu iska saaray sidaa buu eegay markaas uu warmaad soo eegaysa ha madaxana waa layga saaray kaala ila qaba buu yiri oo caawi uu baxsaday ninkii anagu horta Soomaali weyn kolkay lugti iyo gacanti iska saartay ee madaxii uu horey baan soo baxsanay Ilaahayna uu nagu nabadgeliyay dawladna waa ku dhisanay waxaan leenahay safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay koraan gargari uu ku tagay waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo baan leenahay madaxweynaha iyo dawladda uu u tagayna waxaan leenahay soo dhaweeyay hambal iyo labaad baan iyagana siinaynaa hambal iyo hambal iyo aad bay u mahadsantahay dawladda madaxweynuhu u tagay wax weeyaan dawladnimo yaa wax keenta dawlad Soomaaliland wax weeyaan maanta alxamdulillaah meel fiican bay joogtaa halkaa koran uga sii qaadno nin waliba halkiisa ha ka dhaqaaqo ninaniyaanu eegin nabadda iyo dawladnimadaba sidaasi ha loogu dhaqaaqo nimanka qolada kale haddii aan wax ka idhaa waa la yidhi walaalaheena soomaaliya jooga waxa weeyaan xaasidnimadu waxba ma tarto sidaa roobku u daay bay anay u daasaaceen cid kastaabana cid kastoo hor joogsan kartaana ma jirto nin xikmad badan oo magaalada jooga wuxuu igu yidhi waagii ingiriisku waddankan haystay ayay talyaaniga wada dagaalameen baa la yidhi dabeedatna talyaanigii baa ingiriiskii jabiyey waadan buu ingiriiskii soo noqdo waraqaas uga soo dhacay islaan dumarka ka mid oo caqli badnayd baa waxay tidhi intay caleen lulatay ay caleen saawl ushabay tidhi alla ilaahay walaash waan ku waday raganimada bay tidhi maanta waxaan leenahay alla ilaahay muuse waan ku wadnay raganimada ictiraafka aynu keeno arrinka waan ku wadnay uma kala harayno qaranimada Soomaaliland wax shakiina nagama jiro ictiraafka Soomaaliland cid kasta oo geed sare iyo geed hooseba u fuusha ictiraafka Soomaaliland inta gaalka ee afka gaalka ku hadasha iyo inta afka muslimka ku hadasha waxaan leenahay soo dhawaada mabda'a uu la tagay sanayd wuxuu ay ku tahay ictiraafka bay gacanta ku hayaan oo golaadeen oo ku dhaqaaqay hadaba halka ayna wanaag Ilaahay ku siiyay in laga hinaaso ma ahayn waxaan leenahay Soomaaliland nabadgelyada si Allah siiyay oo waan u duceynaynaa nabadgelyada sida aan nabad u nahay ha ku daydaan iyaguna waxa weeyna Soomaaliland iyo Soomaaliya marbay dal isku ahaayeen waa la kala go'ay dhibaatadii Soomaaliland ka qabsatay koonfur markay diiqeen diiqadoodii abaalkeedu wuxuu noqday in dabada laga soo laago kama xanaaqine cidna may qabsanina dib bay isku yagleeleen dawlad bay dhistayaan dhisanay hadda Soomaaliland
waxan leenahay war maana walba oo dhibaato ka dhacdo oo qarax ka dhac maanta suuqyada xamar ba xidhan waxan mar walba ka naxna waxa weey maalin walba marka la yiraahdo intaas oo 100 ba dhintay intaas oo hotel ba dumay waa waxa weeyaan diinta ay naga dhaxayse waanu ku xunahay waxan leenahay ilaahay dabka ka qaboojiyo war anaguna ducaan wadnaa oo nooc walba marka waxan leenahay een war warshada warshada oo dadka xaasidinina dadkan wax qabsada Soomaaliland mid kale oo ka mahadnaqayaayo dadkan isabaabulay ee reer awdal ee madaxweynahooda taageeray ee u een u mahad celiye dalka kale madaxweynahooda soo dhaweeyayna waan u mahadnaqayaa sida ay muddadooda badan iyo waqtigooda badan ay ugu huureen inay halka u taagnaadaan arrimaha Soomaaliland dartii wa Imran Hussein Aadan wararka muuqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Borno